بسم الله الرحمن الرحيم قدونك بارلمانك قدوميها قولها وكيلة دا ايو لودي سكوحيقين حبناها قولها وكيلة دا مرشحين تا مدحتوية دا مرت شرفتك دوانا حلقة فردي دا دمانتينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiina marlabaad soo istaago anigu ah musharax u tartamaya xafiiska madaxtooyada Puntland maanta oo kale 2019kii waxaan hortiina imid baarlamaankii shanaad anigu oo weydiisanaya una soo bandhigaya barnaamijkaygii aan ku shaqeynayay ee halku dhigiisu ahaatayeen iyo tiks waxa Ilaahay mahadiisa xubnaha baarlamaanka ee maanta jooga inay yihiin xubno baarlamaan oo dalka joogay oo la socday xaaladda dalka iyo wixii aan soo bandhigay wixii aan ka qabtay waxa gundhigu ahaa 8 iyo 62 ballanqaad oo ku saleysnaa aragtidii siyaasadeed ee markaa jirtay oo aan u bedelnay qorshe howleed xukuumadii aan hoggaaminayay 5 sano la soo dhaafay waxa Ilaahay mahadiisa qodobadii ugu waaweynaa ee aan markaas u soo bandhignay dalka inay noqdeen kuwo miro dhalay kuma baahni inaan dib ugu noqdo wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin xubnaha baarlamaanka hadda jooga iyo dhammaan bulshada reer Puntland waxay u joogtay oo ku tahay xaaladda aan isbeddelkaas yimid. Waxa saldhig u ahaa oo u weynaa isbeddel siyaasadeed ee muuqda oo saldhiggiisu ahaa inay dalku ka hana qaado nidaamka doorashada qof iyo cod oo maanta Ilaahay mahadiis 33 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland ay leeyihiin golayaal degan oo dadkooda u soo doortay oo ah arrin muddo weyn iyo muddo dheer lagu taamayay. waxaan rabaa waxyaabihii soo qabsoomay idinka og soo tihiin laba qodob inaan uga dul istaago qodobada ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa isbeddelka dhinaca amniga iyo tayeynta lagu sameeyay ciidamadii dowladda waxaad ka warqabtaan muddadaas in dowladdii aan hoggaaminayay 5 sano la soo dhaafay ee isbeddel weyn ku sameysay dhinaca amniga la dagaalanka argagixisada khaasatan magaalooyinkii waaweynaa ee dhibaatada badan naga haysatay oo magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso ugu muhiimsanayd iyo dib u xareyntii magaalada gobolka Sool iyo dowrkii ay ku lahayd dowladda Puntland dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ay ku hoggaamisay waxaad ogtihiin ciidamada Puntland tababarkii iyo horumarkii lagu sameeyay waxaa tusaale kaliya ku filan in mushaharooyinkoodii 200% kor loo qaaday qodobka ugu muhiimsan waa qodobka waxbarashada oo ogtihiin dowladda Puntland tan iyo markii la aasaasay ilaa iyo 2019kii waxaa u hirgelay oo hirgelisay 450 xarumood oo dowladeed wax ku dhow muddada 5 sano ah waxay maraysaa 900 siyaado waxaan kor u qaadnay 100% dhismaha xarumaha dowladdu ay dhistay iyadoo la kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah ee Puntland waxay xoogga saartay inay ka xaqiijiso hadafkii iyo yoolashii ay u aasaasnayd ay u timid labadaas qodob waa qodobbo aasaasi ah oo qof walba dheehan karo aanan ahayn been iyo hadal tiro waxaad ogtihiin dhinaca caafimaadka waxaa dowladani ku guuleysatay markii ugu horreysay in deegaanada fogfog la gaarsiiyo xarumo caafimaad oo awood u leh inay sameeyaan qalliinka umulaha iyo dhaawacyada soo gaara dadka sida magaalada Caluula, Xaafuun, Bayla iyo meelo fara badan oo ka baxsan jidka guulahaas waaweyn waxay saldhig u ahaayeen isbeddelka dowladdan ay la timid runtii muddadaas dowladdan ay jirtay waxaa soo wajahay caqabado fara badan oo ka yimid dabeecadaha iyo duruufaha dalka ka jiray waxay dowladdan soo maareysay caabuqii COVID-19 waxa ay ku guuleysatay waxbarashadii oo istaagtay inay ardaydu ay helaan
waxbarasho maqal iyo muuqaal ah oo dhamaan aysan hoos u dhicin waxay ku guuleysatay Puntland inay UNICEF u aqoonsatay Afrika meesha kaliya ku guuleysatay inay ardaydii ay ka joogsan waxbarashadii waana taariikh ku suntan bogagga taariikhda ee jira runtii taariikhda lagama been sheego maxaa yeelay dadkii goob jooga haba jooga wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin dadku ogihiin caqabadihii adkaa ee dalka soo wajahayna qof walba wuxuu ahaa goobjoog guulahaas faraha badan ee Puntland gaartay waxaa hor socday caqabado aad u waaweyn oo ay saameynteedu ahayd isbeddelka dalka ku dhacaya iyo dhismaha dowladnimo waxaad ogtihiin marxalada aad baan maraynaa dalkeennu oo ay sabab u tahay dhismaha dowladnimada oo ah meelaha u adag ee 30 sano ee Soomaaliya ay jirtay culayska ka jiray runtii Puntland waxay si rasmi ah saameyn ugu yeelatay oo dib u soo celisay maqaamka dowladda Puntland ee ku leedahay hoggaaminta Soomaaliya iyo ka gaaridda qaraaraadka masiiriga ee dalka waxay hortaag ku sameysay in dalka laga majarahabaabiyo nidaamkiisa dawliga ah ee ku dhisnaa federaalka waxa ay mar walba cod dheer iyo cod dheerba u kortay sidii dalkan uu noqon lahaa dal ku socda sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta waxaa runtii qiraya duruufaha dalkeenu ku marayo xaalado adag iyadoo ay jirtaan inay Puntland ay mar walba dowrka ay leedahay qaadanayso waxa nasiib darro ah isbeddelada kala duwanaa ee ka imaanaya dowladda federaalka inay mararka qaarkood ku noqonayso caqabad nidaamka dawliga ah ee federaalizmka ah kaasoo Puntland ay tahay mid aysan gorgorda ka geli karin oo ku dhisan dastuurkeeda iyo rabidda dadkeeda waxaan si qoto dheer u garab istaagnay cid kasta oo mudan inay hesho xuquuqdeeda aasaasiga ah iyo keeda dastuuriga ah runtii isbeddelada ku imaanaya dalka waxay ahaayeen isbeddello taariikhi ah oo u baahan in si dhow loola socdo waxaad ogtihiin dowrka ay dowladda Puntland ka qaadatay SSC iyo siday u noqon lahayd inay dadkaasi aayahooda ka tashadaan iyadoo muddo 15 sano ah ama ka badan ay ahayd maamul aysan shacabkeedu raalli ka ahayn oo caburis ku hayay waxay u hurtay naf waxay u hurtay maal waxay u hurtay aragti siyaasadeed waxay ku mutaysatay colaad aan ahayn mid aan gar lahayn waxaa la isku dayay dowladda Puntland in looga hor yimaado mawaaqiftaas aasaasiga ah ay ku difaacaysay dowladnimada Puntland iyo xuquuqda aasaasiga SSC waxaa halkaa ka dhashay barnaamijka siyaasadeed ee hadda ay soo bandhigay ee ah dimuqraadiyad iyo difaac waxaan marna ka tanaasul weynay inaan horumarino ballanqaadkii aan dadka u soo dhignay oo ahaa dimuqraadiyadda annagoo ku jirna difaac ka socday iyo xoreyn ka socotay SSC ayaa haddana waxaan dhinac wadnay inaan dalka gaarsiino dimuqraadiyaddii oo doorashooyin ka qabanno taasoo ah wax marqaantimo doonta oo halka jiro waxaan runtii isku daynay inaan wax weyn ka tarno dhinaca kaabayaasha oo ah halbowle u ah horumarka dhaqaalaha oo saldhig u noqon doona dowladnimo waarta waxaa runtii si muuqata waa hadda aan markhaantimo doonto ah wax uga qabanay wadada dheer isku xirta boosaas iyo gaalkacyo oo caqabado badan ay soo hareereeyeen muddooyinkii u dambeeyey oo ahayd inay burbur uu ku dhacayay gaadiidka iyo duruufo adag inay soo wajahayeen waxaa runtii isbeddeladaas muuqda ee dalka ka dhacay ay wax ka beddeleen nolosha iyo hab nololeedka bulshada waxaa camirmay magaalooyinkii waxaa isbedelay bulshadii waxaa soo kordhay hanka dowladnimo ee dalkan ay leeyihiin waxaa runtii ku faraxsannahay in maanta Puntland ay leedahay laba dekedood oo aysan horey u lahayd hal deked keliya dekedii boosaasana ballaarin lagu wado dekedii garacadna ay maanta qaybteedii koreed ay gabagabo tahay waxaa runtii dowladdeenna saldhig u ahayd inay tayeyso hay-adaha dowladda hadday tahay dhinaca amniga hadday tahay dhinaca kaabayaasha hadday tahay dhinaca shaqaalaha waxay dowladdeenu ku guuleysatay markii ugu horreysay inay shaqaalaha Puntland oo tan iyo intii la aasaasay aan isbeddel lagu sameyn
ay u sameysay heerarka shaqaalaha ay kor u qaaday mushaharooyinkeedi wax ku dhow 200 waxay joogsatay mushaharooyinka shaqaalaha waxay si joogto ah u bixisaa xuquuqaha inta laga reebo bilihii u dambeeyay oo culayska amni iyo duruufaha SSC ay soo wajaheen maantadaas aan joogno waxa baxaya xuquuqda ciidamada buuraha saaran iyo kuwa difaaca SSC ku jira raashinadoodii iyo difaacoodii aysan hore uga dhicin Puntland arrimahaas runtii ma aha inaan anigu sheego waa waxaad xogogaal u tihiin dalkana goobjoog uga hadeen waxa runtii markaanti ma doonta ah isbeddelka dalka ka socda iyo dhismaha federaalayntu inay soo wajaheen caqabado adag oo u baahan in si dhow loola socdo waxaan marar badan ka digaynay in dalkani uu ku dhaco gacan saldhigyadu noqon doono in ay yeelato dowlad dhexe oo awood badan oo ilowda dowladaha state-ka ah oo gobolkani si gaar ah ugu suntan yahay inuu ahaan jiro gobol la magacbaxay Gaariwaa markii nidaamka dowladeed ee dowladda dhexe ay jir jirtay waxaan gorgortan ka geli weynay in nidaamka federaalaysta hoos loo dhigo waxaan iska diiday in dhaqaalaha adduunka ugu talagalay Soomaaliya oo qaybta Puntland ay leedahay noolaga beddesho in dastuurka lagu marin habaabiyo waa sax mashaariic Puntland ay leedahay ayaa dowladda dhexe ku xayiran sababta ay u xayiran tahay waxa weeye bilihii ugu dambeeyay la arkay inay dowladdu muddaxileedkeedu gabaabsi yahay ayaa waxa la isku daray in laga faa'iideysto inay Puntland iyadoo mandateedu sii dhamaanayo lagu cadaadiyo inay ku bedelato in nidaamka dastuurka la bedelo oo aad arkaysaan qeylada ka jirta waxaan diinday maadaama xilligu uu gabagaba yahay inaan taataabanno arrimaha noocaas ah annagoo dhexda u dhuuqsannay inaan waxaan haysanay isku beeqaamino dadka Puntland aan u deyno waqtigeeda waxaan runtii inii soo bandhigayaa musharaxnimadayda waxaan idigu codsanayaa inaad codkiina isiisaan waxaan rabaa inaan meesha ka sii wado dadaalkii aad hore igu taqaaneen waxaan rabaa waxyaabihii dhinnaa inaan dhammaystiro oo ugu muhiimsan tahay dimuqraadiyadda inaan SSC ay yeelato maamul ku qanacsan tahay oo hufan oo aan u qaybinno habka ay uga baxayso nidaamkaas wax kasta oo bulshada reer Puntland taa diyaar u nahay markhaanti ma doonto weeye waxaan inii ballan qaadayaa shaqo hufan sida ay ugu barateen.